halkani waa BBC oo London idinkaga imaaneysa aad ka dhageysanaysaan mowjadaha gaagaaban kuwa FM-ka barta internetka ee Facebook-ga iyo waliba mobile-ka oo toos inoo dhageysanaysaan. Maalin wanaagsan, jimcaha wanaagsan, sida aad u dhanteen akhyaarta hawada sida tooska ah inagala socota waa jimca 7 bisha July sanadka 2018. Qodobada wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn midowga Yurub oo sheegay in ay ku taagnaan doonaan heshiiskii dhinaca hubka nuclearka ee Mareykanka uu ka baxay ee waddankaasi Iran ay kula jireen. Dalkaasi Pakistanna maxkamad ayaa xukun waxa ay ku riday ra'iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Nawaz Sharif. Barnaamijka Dooda Jimcaha ee galabtana waxaynu ku soo qaadan doonaa warbixintii hay'adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ay ka soo saartay tacadiyada waddankaasi Ethiopia iyo waliba sida falcelinta iyo jawaabaha looga bixinayo. Dhegeystayaashana waxay leeyihiin hay'adda xuquuqdiisanka tiri waa loo qaabilsanahay ee xabsiyada Ethiopia ku sheegtay in xuquuqda bini'aadamka lagu tuntay intaasoo qofna lagu dhibaateeyay awal xaqay ku maqnay. Dhegeyste kale isna waxa uu leeyahay waxay taraso ayaa iska dayar waana eedayn hal ducaad lagu dhisay maadaama aanay jirin cid wax ka qaban karta dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo guud ahaan Ethiopiaba. Mawduucaas ayaynu barnaamijka galabta ku faaqidi doona Aadan Maxamed Cabdi Saalimin ayaa isku soo duway. Saatii aynu ku horeyno wararka BBC-da kuwooda ugu waaweyn Cabdiraxmaan Xaji Cadow ayaa Nairobi ka soo tabinaya. Mahadsanid Saalimin. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee midowga Yurub Federico Mogherini ayaa wuxuu yidhi quwadda caalamka iyo Iran inay ku heshiiyeen wadahadallada heshiiska nuclearka ku saabsanaa ee uu Mareykanka ka baxay bishii May in ay sii wadayaan. Faransiiska iyo Jarmalka ayaa waxay cadaadis saarayaan dalka Iran inay ka bixin ballamihii ay heshiiska ku qaaday. Wadahadallada kadib ayaa waxay Tehran dhankeeda ka sheegtay hindisaha waddamada Yurub ay soo bandhigeen inuu yahay mid niyad jab leh. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Jean Le Drian ayaa wuxuu sheegay in ay wadahadallo xagga dhaqaalaha si Iran looga caawiyo ay bilaabayaan balse ilaa iyo bisha November ay suuragalaynin. Faire avant le début des sanctions. Le début des sanctions, c'est au mois de début août. Waxaan isku dayaynaa hadda talooyin ku saleysan cunaqabataynada dhaqaale ee Iran saaran ka hor cunaqabataynada hor leh. Cunaqabataynada waxay bilaabmayaan bisha Agoosto. Wajiga labaad ee cunaqabataynada dhaqaale waxaa la hirgelinayaa bisha November. Bisha Agoosto waxay noqon doonaan kuwa aan sidaas u weynayn, balse bisha November waxaan isku dayaynaa inaan gaarno heshiis. Balse arrintani meesha kama saarayso ismirwaaga nagala dhexeeya Iran sababtoo ah hawsheen waxay tahay inaan Iran ka hor istaagno inay hesho hubka nuclearka. Waana arrinta maanta taagan sababtoo ah Iran haddii ay yeelato hubka nuclearka waxay khatar gelinaysaa xasiloonida gobolka iyo dunidaba. Madaxweynihii raalihada maxkamad ku taala dalka Pakistan ayaa ra'iisul wasaarihii hore dalka Pakistan Nawaz Sharif ku xukuntay 10 sano xarig ah kadib markii lagu helay fal dambiyeed musuqmaasuq. Gabadhiisa iyo wiil uu sadag u yahayna sidoo kale waa la xukumay. Kiiska oo la xiriira 4 guri oo ay qoyska Sharif ay ku leeyihiin magaalada London oo la sheegay inay ka iibsadeen lacago ay shirkado ka masuqeen. Mr. Sharif oo haatan ku sugan Britain ayaa dacwadaas iyo xukunkaba ku tilmaamay mid siyaasadeysan. Xukunkani maxkamadda ayaa wuxuu ku soo beegmay 7 ka hor xilli ay doorashada guud ee Pakistan dhacayso. Xisbiga Sharif ee PM la uu doorashadaasi qaybgalayo horeyna ay Sharif maxkamad ugu xukuntay in uusan noloshiisa inta ka dhiman siyaasad uu ka qayb gali karin. Shiinaha ayaa Mareykanka ku eedeeyay inuu hurinayo dagaalkii ganacsi ee ugu weynaa oo taariikhda dhaca, wuxuuna Shiinaha canshuur dheeri ah uu ku soo rogay alaabada Mareykanka dalkiisa ka soo gala. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Lu Kang ayaa iclaamiyay canshuur cusub oo lagu soo rogay alaabada Mareykanka oo gaadhayo $4 billion oo jimcahana dhaqangalayo. Mareykankan wuxuu sheegay in 100 ka mid ah wax soo saarka Shiinaha 25% canshuur la saaray, isagoo Mareykanka uu ku tilmaamay inay tahay mid looga hortagayo xatooyada curineed ee Shiinaha. Lu Kang oo shir jaraa'id oo uu kaga hadlayay Shiinaha sida uu aarsanayo wuxuu yidhi cadaadis kasta oo cidi gooni u wadato waxa uu noqonayaa mid aan miradha lahayn. Marka danaha iyaga sharciga ah
haddii si aan cadaalad ahayn loola dhaqmo su'aal la'aan annaguna dagaal ayaan arrintaa kaga jawaabaynaa. Wakiilka iyaga wasaaradda ganacsiga waxa uu hay-adda ganacsiga adduunka ee WTO uu durbaba ku wargeliyey xaaladda halka ay haatan marayso. Waan sii wadaynaa inaan waddamada kale kala shaqayno si loo xaqiijiyo ganacsi cadaalad ku dhisan oo dhex mara waddamada caalamka oo dhan. dhexdhexaadiyaha sare ee kabixitaanka Britain ee midowga Yurub Michael Barnier ayaa ka digay inay weli jiraan su'aalo taagan oo u baahan in laga jawaabo oo la xidhiidha kabixitaanka midowga Yurub ee Britain. Hadalka dhexdhexaadiyaha ayaa wuxuu ku soo beegmay xilli ay golaha wasiirada Britain ay maanta leeyihiin kulan ay uga wada hadlayaan kala qaybsanaanta xoogan ee ka timid kabixitaanka Britain ee Yurub sidii loo soo yareyn lahaa. Bannan wuxuu sheegay in gaaritaan go'aan midaysan uu waqti badan qaatay, waqtigana uu socdo iyadoo arrinta ugu weyn ay tahay arrinta xuduudda Britain iyo Jamhuuriyadda Irish, wuxuuna ku baaqay in ay Britain ka bixin in wax laga saxa dhinaca Ireland iyo midowga Yurub. Golaha wasiirada Britain oo horkacayso ra-iisul wasaare Theresa May ayaa maanta u kulansan si kala qaybsanaanta xal looga raadiyo. Ugu dambeyn, isbahaysiga dowladda Jarmalka ayaa saxiixay sharci adag oo dhanka muhaajiriinta ah, balse waxay tuureen qorshihii ahaa in muhaajiriinta xero looga dhiso xuduudda waddamada ay la leeyihiin Austria. Ismariwaa xoogan ee taagan laga cabsi qabay in ay dowladda isbahaysiga Jarmalka burbur u horseedo kadib ayuu isbahaysigu sharcigan saxiixay. Xisbiga Dimuqraadiga ee ay siyaasadiisu tahay bidixda dhexe ayaa taageeray tallaabooyinka lagu soo dhexgalay xulafada Chancellor Angela Merkel. Saraakiisha xuduudaha ayaa waxay muhaajiriinta ku baarayaan xadka, waxayna dib ugu celinayaan waddanka Yurub ee uu ka yimid, sida sharcigan u dhigayaan haddiise ay yihiin kuwo horay magangeli doona uga diiwaangashana uu sharcigan maalintii saameyn doono 5-10 muhaajiriin. Warkii idaacaddeenna galabnimo waa naga intaa. Waxaan dib idinkugu celinayaa Mawliid iyo idaacaddeenna studiyaha London. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuu kaasi ahaa oo wararka BBC-da galabta ka soo tabinayay studiyaha BBC-da ee Nairobi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin adigana dhageystayaal iyo waliba daawadayaal oo si toos ah Facebook ayaad inagala socotaan. Intiina la socotay barnaamijyadeenna shalay waxa aynu in badan kaga hadalnay warbixintii ka soo baxday hay'adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ee fadhigeedu yahay waddankaasi Mareykanka, isla markaasna ay kaga hadlaysay tacadii ay sheegtay hay'addu inay ka dhaceen dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, iyadoo ay sheegtay hay'addu inay wareysatay dad kala duwan oo tacadiyo markaasi tabanayay in loo geystay ama tirsanayay. Waxaana sidoo kale jirtay in ay hay-addu tilmaamtay in xabsiyadaasi qaarkood, gaar ahaan xabsiga ku yaala magaalada Jigjiga, dadka dhibaatooyin loogu geystay. Maamulka deegaanka arrintaasi waa ay beeniyeen, waxaanay ku doodeen in xaaladda maxaabiistu ay tahay mid wanaagsan, isla markaasna qaarkoodba ay ka helaan halkaasi tababaro sida ay sheegeen. Haddaba barnaamijka mawduucaas ayaynu maanta ku faaqidi doonaa, waxaana ka qayb qaadanaya Xasan Shira Sheekh oo magaalada Kambala qadka Skype-ka kaga jira. Xasan waa agaasimaha hay'adda difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee bariga Afrika, waa bariga iyo waliba geeska Afrika. Magaalada Jigjiga qadka taleefankana waxaa kaga jira Maxamuud Cabdi Maxamed oo agaasin ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta guud iyo cadaaladda ee maamulka Soomaalida ee Itoobiya. Maxamed Cabdullaahi isna waa maxbuus hore magaalada Jigjiga ayuu qadka taleefanka kaga jira, iyo Shukri Shafeec isaguna ah maxbuus hore magaalada Sydney ee dalkaasi Australia ayuu isaguna qadka taleefanka kaga jira. Aad iyo aad baad u mahadsantiin dhammaantiin sida sharafta leh barnaamijkaaga soo qayb gasheen. Waxaan jecelnahay ku horeeyo agaasinka ka tirsan xafiiska xeralinta guud iyo cadaaladda Maxamuud Cabdi Maxamed. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsantahay warbixintan ay soo saartay hay'addan Human Rights Watch. Tani inta ay soo baxday, maxaad adinku ka aaminsan tihiin xogteeda iyo macluumaadka ku jira? Waxaan halka ka samayaa adiga iyo dadayaashooda sida Xasan oo agaasimaha doodayaasha shabaridka, Maxamed Cabdullaahi oo mashhuur ahaa,
ان حسن شراء قد سكايب كوجيرا حسن ادي اد مدوما حسنتahay waynu la soconay magaalada Kambala waxa ku soo gabagabobay shir ay lahaayeen urrada u doodo xuquuqda aadanaha oo hay'adadu ay ka mid tahay xogta ay soo banaytay hay'ada Human Rights Watch iyo xogaha kale ee helaysan bal hadii aad wax yar si kooban inoo waranto tacadiyada arimahaasi iyo waxyaalaha la soo wariyay waa maxsantiin baada BBC Atlanta afka Soomaaliga iyo dad wadaagyada kale oo ay meelaha kala duwan jooga ayagana ku xirin programka iyo dadka dhageysanaya caalamka oo idin waxa idin leeyahay assalaamu alaykum wa alaykum assalaam walaal in arinta koowaad waxay tahay waxa la yiri in meel waxa ugu sareeya madax hadii madaxu uu sheego wixii jirayna de waa qirashadan qaran uu sameeyay aan bananka reeso zara ka wadanka Ethiopia 18kii June ee aqalka baarlamaanka Ethiopia wuxuu ka qirtay marakac oo geesinimo leh oo ku marakacay oo yiri anoo u hadlaya qaranka Ethiopia raadaha naga la noqdo dadka baan dilnaa waan sidii aad dilayna habsiga afka ka furan baan aan marata ku xaniya bixina sidii dilyale oo yasidle oo binaadnimada ka baxsan ayaan ula dhaqanay umadeeni war dadkeena iyo Ethiopia oo naga raali naqda jacayl baan kugu bedelayna isxisaabin baan ku bedelayna run sheegid baan ku bedelayna kalinkan amba qaybtan shanaad ee dhulka Soomaalida ee degta ah waa qayb aad muhiim u ah Ethiopia iyo mandaqadan waa meesha labaad ee ugu weyn ee qaranka weyn ee Ethiopia waana dadka ugu badan ee saddexaad ee degan meesha taariikh dheer oo waxay leeyihiin argagax ah oo in madan dhibaato iyo ku takrifal amba mid gumaysi amba mid maaragtay dad qaran la ahoo meel la degana amba maaray dad u soo hiiliyo dadkii Soomaalida ahaa ayaga la fahantoodii xuquuqdoodii ay ku tunteen oo dhan ankan dan badan u barakacay maanta markay heleen waqti ay isku urursan karaan ay meel ku degi karaan ay ka mid noqon karaan qaran kala dega wada degana ay u noqon karaan isku xiran qarankii Soomaaliyeed ee burburay iyo midkan Ethiopia ay noqon lahayn dadkii waxa soo isku wada xiran la waxa horkacay dad aan dhihi karayo inaysan ayba ka daran yihiin amba ay ka hooseeyaan wixii hore jiray waata xasan waa yahay iga raalaho mowduucaas mar barnaamijka waynu furan yahay waynu horeyn u sii gali doonaa qaybaha kale ee barnaamijka laakiin waxaan jeclahay inaan markan ku laabto maxamuud abdi maxamed magaalada jigjiga waxaan filayaa markan inuu hagaagay ismaqalkeenno warbixintaasi Human Rights Watch iyo hadalkan xasan shira iyo tacadiyada la sheegay iyo qirashada ra'iisul wasaaraha oo qirtay in xanuun badan dadka shacabka loo geystay adigu maxaad ka leedahay agaasin hadal ma san tahay warbixinta xasan sheegayo hadda anigu waxaan ku aaminsanahay hay'adda Human Rights Watch inay tahay arrin siyaasadeed aan ahayn xaqiiqada dadka deegaanka ka jira tan oo xasan ka hadlay raaxiibtay ee ku saabsan qirashada wasaaraha xaaladdu sidoo kale kacdoon dalka ka jira aanta ayuu ra'iisul wasaaruhu kaka ku qancinayay bulshada shacabka Itoobiya inay dhibaato dhacday wixii dhibaato dhacayna la hagaajin doono xaalad guud oo wadanka ay ahayd wax deegaanka Soomaalida ku aan ma ahayn way jireen waxyaalo cadaadisyo kacdoonadii gudaha deegaanka sare ay laadeen ka socday in dam la xidhay way jireen laakiin ma aha xaalad dhibaato deegaanka Soomaalida soo gaadhay kacdoonada kana jirin tan warbixinta hay'adana waxaan ku aaminsanahay in ay ku salaysan tahay yacni wax ku tirkuteen iyo waran xaqiiqan iyo siyaadana gaar kale meelaha qurbaha ku sugan inay warbixin ka qaataan amaba se deegaanka dad noloshooda hagaajiyay xuquuqda qabada in ay
warbixintu hadda waxay ka hadlaysay tacadiyada dawladda Itoobiya iyo maamulka Soomaalidu intaba ay geysteen laakiin waxa la yiraahdaa waxa jira tacadiyo kale oo lagu eedeenayo jabhadaha hubaysan ee dawladda ka soo horjeeda oo qaar kood la sheegay inay u geysteen ama dadka dawladda taabacsan ama dadka siyaasadooda ka soo horjeeda arrimahaasi intaad ogtahay si fiican baad ugu dhundalasha oo xuquuqda aadanaha hawshaadi way subax iyo habeen aad ka shaqaysid maxaa ka jira arrimahaasi labadaba aad sheegtay walaal waa arin jirto in amba haq naqato dowlad goboleedka Soomaalida qaaska u ah amba tii dhexe ha naqato amba dadkan hubka qaatay ee jabhadaha naqday ee dhahaya qoray baan wax ku raadinaya ha ahaadeen dhammaantood waxay sameeyaan isticmaal xoogo kala duwan oo saa'ida jirdilyo oo ka duwan maaragtay xanuun badan xabsiyo aan waqti cayiman aan lahayn oo qofkan maxkamad la soo taageen uusan helaynin amba walaal qoys amba qareen amba dhakhtar waxaa jiro oo boqol qofood oo maaragtay Human Rights Watch ay wareysatay oo 70 ka midana ay yihiin dad maaragtay ku jira xabsiyada in ay maaragtay ay qireen ay ku jiraan dad maaragtay judges ah oo dawladda u shaqeeya dad xilal hayaa ka wada dad xilal hayaa ee dawladda waa walaalkay hadlay Cabdi oo kaleeto Hassan sifa aan ku maqlimayno oo raali ah waayahay Hassan waan kugu soo laaban doonaa waxa ila adigoo raaliya waayahay dadka hadaba xabsigaasi soo maray isla markaasna xitaa masuuliyiin soo noqday oo xilal soo qabtay waxa kamid ah Shukri Shafeec dadka Australia ayuu joogaa qadka telefoonka ayuu ku jiraa oo barnaamijka uu kaga qayb qaadanaya Shukri adigu markii hore bal waxaad noogu bilowdaa maxaad ahayd oo masuuliyadda haysay maxay ahayd waa mahadsan tahay Mowlid aad baan kaaga mahadcelinayaa inaad barnaamijkan igu soo marti qaado anigu muwaadin u dhashay baan ahay dalkaas Soomaaliyeed ee Itoobiya ku hoos jira waxaan wax ku bartay oo aan dugsigaygii sare iyo jaamacadiiba ku qaatay waddanka kadibna waxaan noqday garsoore ka shaqeeya maxkamadda guud ee waddanka gaar ahaan qaybta la yidhaahda cassationka ama waxa la yidhaahda raxfaanka kadib marka haddaad maxkamadaha waa mahadsan tahay Shukri haddii aad marka maxkamadaha ku jirtay inkastoo ra-iisul wasaaruhu uu qirayay inay jireen dhibaatooyin badan oo garsoorka iyo ciidamadu ay geysteen adigu waxyaalaha ma taqaanaa aad si kooban inoogu sheegi kartid oo aad xusuusato aad dhihi karto warbixinta Human Rights Watch waxba ka jira bal hal iyo laba adoo ino soo koobaya waa mahadsantahay Mowlid waxa weeye maxkamadaha waddanku gebi ahaanba Itoobiya marka la yidhaahdo systemka judiciary-gu ma aha mid madax bannaan oo ka madax bannaan qaybta garsoorku ma aha mid ka madax bannaan qaybta fulinta ama dawladda marka sharciyan ma ayna ahayn inay hoos yimaadaan laakiin boqolkiiba boqol waxaa gacanta ku haya dawladda qaybtan fulinta la yidhaahdo ama executive-ka iyo gacanta ugu jirta marka waa loo yeeriyaa sharciga waddankana si madax bannaan uma ay fulin karayaan aniguna waxa weeyaan dadkii victims-ka ahaa ama dhibaatadu soo gaadhay baan ka mid ahaa anigoo weliba leh xasaanad maaragtay immunity waxa la yidhaahdo legal immunity oo aan aniga in macnaha aan la xiri karin xasaanad sharciyeed aan lagu xiri karin baad ka wadaa haa
aniga oo leh baa la xiray oo la jirdilay oo god dhulka hoosiisa ku yaala la igaliyay marka garsoore in la garaaco oo la jirdilo oo la xiro ka baqahayay inuunan madax banaaneyn wad garan kareysa marka boqolkiiba boqol warbixintan Human Rights Watch waa mid si professional loo diyaariyay research bay samaysay dadkii dhibaatooyinku ay soo gaareen ayay warsatay researchada noocaan marka ay sameeyneyso hay'adna waa hay'ad credibility-geed iyo sumcadeedu aad u sareeyso adduunka dhan laga yaqaano oo ka madax banaan dawladaha iyo siyaasadaha marka marka ay wareysiyadan ay sameysay dadka boqolka gaadhaya oo mas'uuliyiinta iyo isugu jira dadka dhibaatooyinka ay soo gaadheen waxay fiirinayaan research-ka markay sameeyaan pattern wax la yiraahdo macnaha waxa dadka dhibaatooyinka ay soo gaadhay ee ay warsadeen waxyaalaha ay ka siman yihiin soo noqnoqday way fiirinaysa halka waa laga garan karaya marka runnimada dadkan warramayay inuu macnaha ay runtahay waxa ay ka hadlayaan waa maasantahay waa yahay jaraaxooyin muuqda jira sidoo kale waxay daawadeen 25 saacadood oo video ah oo aan macnaha unsolicited aan wax la qasbay ama maxaa la yiraahdaa la diyaariyo stager aan ahayn laakiin iyagu iska duubeen oo nin la yiraahdo Cabdullaahi Xuseen oo kamid ah mas'uuliyiinta maamulka kilku oo la soo baxsaday oo ka soo qaaday iyadana daawadeen marka waa mahadsantahay waa yahay waan ku soo laaban doonaa jigjig ayaan u wareegaya qadka telefoonka maxamud garsoorkii ayaad ku jirtaa waxaan gumbayaa waxaan waay iga raalo marka waa yahay su'aal barna ku wadiye marka aan ku siinaya garsoorkii ayaad ku jirtaa shukri oo garsoorkii sheeganayay arinta uu sheegay iyo xasaanadii isagoo haysta in gol la geliyay iyo in qofka garsoorka iyo hoostagan maamulka iyo toos uga marqaadanayaan eedaha sidee uga jawaabaysa waxaan kaga jawaabay waxa weeye horta adinkaas yiri shukri bay dhahaa waxa garsoor baan ahaan jiray horta ma garanayaan inuu riyaani garsoor inuu nabadgelyo soo marin baan u malaynayaa sidoo adlayo tusaale ahaan sharciga dalkeena u sareeya dastuurku wuxuu 83 ka dambe ka hadlayaa madaxda banaan garsoorka caalamka qarniga lagu jirana waa la ogyahay garsoor waxa uu Itoobiya macnaha uu kale madax banaanida uu ka garsooran ahaa jiro waa la ii yiri jiray go-aankayga ku yirina wax caqli darri aan anagu waxaan u malaynay qoliyihii hore ee dowladiisa ninkaas inuu wax yahay ku lug leeyahay maan u malaynayaa ee jirta arrintan uu ka hadlayo garsooran baankiisa loo yiri isagoo garsooran inta la qabtay in la jirtay waa waxaan dhici jirin qof biniaadan caqligiisu uuna keeni karaynin midiya waxa laga yaabaa ninkan uu shaqadii laga eryay shaqo xumay inta lagu eryay meelaha ay la gashay un aragtama waa laga yaabaa laakiin ma qabo waxa uu sheegayo arrinta guriyo iyo Human Rights wuxuu ka hadlayna waxa weeye arrinta guriyo waa dood qiimeyn ah oo caddaynaysa in saraakiisha booliska ee arrimaha xuquuqda kacabka gacanta ku haya ama ku horreeya ee la xidhiidha ruwalba ruwalba ama 3 bilood mar la qiimeynayo masalad qiimeyn oo saraakiin dowladeed lagu qiimeynayay isla markaa qabadaadka yaryar ee samay xagga shaqada dhaysiga lagu xalinayo ama lagu xaliyay qaasida soo ah ee ma ahayn dadkan ay leeyihiin dad badan gooba arrintan u yaalay wax caqliga gal ama aha inaan waxaan u malaynayaa malaha dee aragti kan iyo caqali iyo xumaan deegaanka u qabo uu ka hadlayay garsoorana uu ama soo maray garsoorana kuma hadlayo waa mahadsantahay waa kugu soo laaban doonaa waxaan jeclaan lahaa inay ka codsanaya dhammaantiin martida in shaqsiyan lays ilaaliyo xushmada qof kasta uu leeyahay oo uusan noqon dagaal toos ah oo shaqsiyan la isku geysanayo laakiin mawduucan jiritaankiisa iyo waxa ka runa iyo wixii mataqaanaa loo garaabi karo iyo wixii beenin iyo rumayn intaba si inaan u doodno si mataqaanaa guud wanaagsan marka taas baa ka codsanaya waaya dhegeystayaasha ayaan wax yar jeclahay inaan fikirkooda aan eego adinkoo aad u mahadsan bacdama barnaamijka qayb ka yihiin acaygu waa faadmo ibraahim ismaaciil oo joogta magaalada hargeysa hay-adda xaquuqalisanka tiri waa nuu qaabilsanahay ee xabsiyada Itoobiya ku sheegtay in xaquuqda binaadamka lagu tuntay intaasoo qofna lagu dhibaateeyey awal xaggay ku maqnay waxaad moodaa markii Itoobiya wuxuu soo hagaagayeen gobolka soomaalidana wanaagoodii la aqbalay ayay waaweynaynayaane ninkan la yidhaahdo Snowden hadday xaquuqalisaan ilaalinayaan maxaa loo raadiyaa ee Mareykan u raadiyaa Julia Sanche waa guddoomiye Wikileaks waa intaasoo sannadood buu ku jiray safaarad maxaa loo raadinayay in ka badan oo ka dhibaato badanna lama soo saaro Israa'iil Falastiiniinta baabiiso
cidii wax kama soo qaado intaas oo kun oo qof oo ciraaqiyiina siriyiina ee cid walba leh ayaa ciidamada huwanta ee maraykanka iyo sacuudiga ee cid walba ay sugan ilaa yaban ay ku baaba'aan kuwaa maxay u ceebeen weyday magacaygu waa saxaldiid xaashi ardaare waxaan kasoo fikir dhiibanayaa magaalada buurame haddii aan fikirkayga ka dhiibto barnaamijka dooda jimcaha ee galabta ee b b c soomaaliya ku saabsan tacadiyadaasi ay hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee human rights watch ay ka sheegtay jeelka jigjiga iyo maxaabiista qaabka loola dhaqmo runtii oo warbixin aad iyo aad u xasaasiya waxaana lagu fadhiyaa dowlad deegaanka soomaalida etoobiya inay arrinkaasi jawaab waafiya ka bixiyaan haddii baaritaanka noocaas ee ay samaysay hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ay sax tahayna waxay middaasi ceeb weyn ku noqonaysaa runtii maamulka dowlad deegaanka soomaalida etoobiya haddii lagu waayana waxay middaasi magac xumo ku noqonaysaa human rights watch waxaana runtii looga baahan yahay arrinta noocaasa in baaritaan saxa laga sameeyo mahadsantihiin b b c waayahay adigukana aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan jeclahay inaan kambaala ku laabto waayahay waan usoo laaban doonaa waayahay jigjiga aan u wareego markan maxamuud cabdi maxamed arintan la leeyahay ilaayo intaasoo qof baan soo wareysanay oo dadbaa xabsigii dhibaato lagu geystay haween baa xataa xabsiga ku jiray baa lagu kufsaday sida warbixintu ay leedahay qaarkood ilma ku dhalan leeyahay waa wax mataqaana runtii aad iyo aad xanuun u leh sida la sheegayo adinku maamulkiina soomaalidu hadduu qalad jiray sida ra-iisul wasaarihii waddanka intuu baarlamaanka ku horyimid uu qirtay in dhibaato ay dhacday diyaar ma u tihiin inaad wax saxdaan oo aad tidhaahdaan waxaasaa qaldan waxaynu doonaynaa inaynu saxno waynu la soconaa shalay ugu dambeysay waxaa xabsiyada laga eriyay dadkii mas-uuliyiinta ahu hayay adinku inaad wax qabataan wax muujisaan inaad la soo taaginaataan oo keliya maaha waxba kama jiraan iyo waa been haddii wax qaldan yihiin oo waxa la sheegaya ay jiraan inaad saxdaan diyaar ma u tihiin waxaan guud ahaan dalka etoobiya markau ra-iisul wasaaruhu ka hadlay in xuquuqda bini aadamka jafaf yaryar ay jiraan loona baahan yahay shacabka in laga boodanhayo oo la bogdiyo waa mid guud oo dalka etoobiya o dhan uu qaatay ka deegaan ahaan annaga waxyaalahan tacadigan la sheegaya haween jeelka ku jiraas waa waxaan waxba ka jirna caqligana aan geli karin xaqiiqdusa waxa ay tahay gabadha kasoo hadlaysa argeysa waa rumahadmaqaya kolkay maanta madaxweynihii jeelku uu go-aansaday in jeelka dhexe jigjigo looga dhigo masaajid isla markaana maxaabiintii lagu dhaqan celiyey oo ka badan kun iyo intaa loo sameeyey barnaamij dibudejin ah oo gaarihii falanayaan lacago la siiyey guryo la siiyey shidaalkii doosa deegaanka horumar iyo iftiin uu dareenay dadana gaara leh oo lagu carqaladaynayo in ay tahay ayaanu inagu arinay waxaa shacabka caadiga ayaa ku jira gabadha argeysa ka hadlaysa waanu mahadnaqayaa markay maanta waxu yar hagaageen baa la carqaladaynaya xaqiiqadu waa taa iyo human rights watchna dad ma ay wakanayso waayo waxawey principal attentionaga oranaya ciddii wax sheegta waa inay iyadu caddaysaa dad baa wareysatay meel cidlasomid wax ku wareysatay ma deegaanku dad ka qaba haddana kaluu fulinayaa laakiin waa dad ammaankooda laakiin waa dad maxamed iga raalliho maxamuud iga raalliho waa dad ammaankooda u cabsaday sida la sheegayo waxaan jeclaan lahaa idinka laftiinu investigative journalism baa samayn kartaan baarikaad journalism samayn kartaan deegaankuna wuu idin furaya 4 saac laakiin dad meel mabada wax lagu wareystay hay-aduna waxaa wareya waddanku kolku siyaasad ahaan iyo dhaqaal ahaan isaagaago ayaa la carqaladeeyaa waa mahadsan tahay waayahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay waayahay aan u wareega magaalada Kampala xasan inkastoo adigu aada ka tirsanana human rights watch laakiin haddana isku hilba ayaad tihiinoo xuquuqda aadanaha ayaad ka wada shaqaysaan eedda ah inaad iska wareysataan dad aan jirin oo wax iska qorqortaan oo dadka iska eedaysaan maxaa ka jira arrintaas waxba kama jiraan waxaa ka hadlay mas-uul sare oo ka mid ahaan jiray maamulka ana sida maaragtay hay-adaha xuquuqda aadanaha aysan waxba isaga sheegin laakiin wax loo kuurgalo oo dad la wareesto oo dad dowladda ka mida la wareesto oo dad adaha maaragtay fulinta sharciga la wareesto oo dadka ahaa la wareesto ra-eelkoodii la wareesto la arko xaruntii soo gaaray ee muuqda korkooda iyo waqtiguu soo gaaray ka dambe qaybo kaleeto hubin kala lasii geliyo hay-adahani waa hay-ado khibrad aada u dheer leh oo ka shaqeeya runta waxaan unayna sheegaa weedar dowlad ay jecel tahay amba maamul uu jecel yahay amba uu necab yahay kama shaqeeyaan waxay la shaqeeyaan dadka victimiska ah ee dhibaatada ay ku dhacayso
qof kalena ma sheegaan waxay dhahaan waraarintaas baan xaqiijinay aan ogaanay talada baan soo jeedinaynaa talada haddana soo jeedinaynaa waxay tahay dowladda Itoobiya ee dhexe iyo dowlad goboleedka ee Soomaaliya uu ka isan yihiin labadaba mas-uuliyad baa ka saaran in dadka siracdilyada loo geystay ee sheegay in horta marka koowaad cadaalad ay helaan dadka dhibkaa geystay ee ciidankan sida qaaska loo xukumo hal qof ee xukunto ee laada luya boliis in aragtay lagu soo celiyo xagga sharciga ka dambeysa sharciga lagu soo celiyo jeelkan la yidhaahdo ogadeen wadan waa qabiil wanaagsan oo magac loo Soomaaliya wanaagsan in jeel loogu magac dar waa meel dhibaato loogu geysan jiray iyaga iyo Soomaalida kaleeto inaan marnaba una naqanin god madow oo lagu ciqaabo dadka Soomaalida u dhashay Itoobiyaanka ah ee jooga meesha marka waxa waxay tahay jaangooyooyin ku aadan sidii ay u dhisi lahaayeen laakiin waa laga baxay hadda caalamka waa u soo laaban doonaa xasan shir aad iyo aad baad u mahadsan tahay iga raallo xasan waa u soo laaban doonaa waa yahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhegeystayaal waxaad la socotaan barnaamijka Dooda Jimcaha waxa ay la tahay oo si toos ah aad uga daawanaysaan barta Facebook raadiyahana aad si toos ah uga dhegeysanaysaan iyo wiliba online-ka bbcsomali.com saacadda Afrikada bari haatan waxa ay timaamaysaa 5:00 iyo barkii iyo wiliba qadar konton ilbiriqsiya halkaad nagala socotaan waa London barnaamijka Dooda Jimcaha ayaynu ku jirnaa waxaana ka qayb qaadanaya Xasan Shire oo ah agaasimaha sare ee hay'adda difaacayaasha xuquuqda aadanaha bariga iyo bartamaha bariga Afrika iyo bariga iyo geeska Afrika waayahay iyo sidoo kale Maxamuud Cabdi Maxamed oo ah agaasin ka tirsan xafiiska xeeralinta guud iyo cadaaladda ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo waliba shukri shafeec oo horey u ahaa maxbuus waxaan se ka cudur daaranaynaa inaynu la annahay Maxamuud Cabdillaahi oo ahaa maxbuus hore oo magaalada Jigjiga barnaamijka aynu ku marti qaadnay oo goortii barnaamijka aynu isku dayeynay in la hadalno sheegay in xabsigaasi wax dhibaato asagu uu soo kala kulmin oo uu dhaqaacinba loogu sameeyay sida uu sheegay laakiin hadda wayna ku laanay qadka taleefanka waa yahay aan mar kale ku laabto Xasan Shire Xasan waxaan rabaa inaan markeena korka inaan dhinac kale ka su'aalo marka colaad ama arrin la isku hayo laba dhinac ay u taalo laba dhinac waa laga hadlaa oo waxa laga hadlaa in arrintaasi ay tahay arrin jirta Human Rights Watch inkastoo adigu aadanahay su'aasha in lagu weydiiyo laakiin ka qibradaada xuquuqda aadanaha miyay fiicnayd ama habooneyd in ay soo bandhigto tacadiyada dhinacan dowladda ama maamulka ay geysanayaan iyo dhinacyada kale ka soo horjeeda dhibaatada ay geysanayaan warbixin hal dhinac ka rara ma loo arki karaa ma waxaan ku sheegaa in aadan xuquuqda aadanaha Human Rights Watch warbixin walbaba meel bay ku aadan tahay adigu aadiya xabsi meel u dhisan jaqada ORF oo meel ugu yaalay dalka ku jir disho dad aada la soo taagin la iska heesto jirdil oogan uu ka jiro meeshaasi oo meel ku yaalo inta la taga la baaro ma jiro waxa lagu eedeyn kara waxay tahay ku dhufo kacarar jabhad maaragtay ayda lafteeda cadaadis aad u weyn saarnaabay ahayd waddankii Soomaaliya ay joogi jirtaan hadda meel ay ku gabatay ma jirin kii maaragtay qaybtan shanaadna aysan maaragtay wax maaragtay oo waaweyn oo fuli karta inay ka jiran marka ku dhufo kacarar kuwaasna si wanaagsan baa loo dokumentaareeya oo waa laga sheekeeyey laakiin arrinta hadda aan ka hadleyno waxay tahay system amba maaragtay maamul oo banaysanaya xaq darro ka baxsan sharciga asaga u yeelay ee qaanuunka ahaa banaysanaya amba inkirmaad cad la soo taagan dad waxaan la inkiri karin ee cadeymo kufan la soo hordhigayo oo dadkii lagu gaboodfalay hadda qayb ka mid dad ka mid ay raadiyaan ka hadlayaan oo maaragtay ay sheegayaan wixii qabsaday ee dilay xasarada waxaa jira 700 boqolaal qofooda la wareystay intooda bay ahaayeen dad meesha soo maray maxkamad ma jiro qof baan inta la qabtay la jirdilay la xiray muddo 3-4 sano ah kadambana maxkamada la soo taagan lahayd waxaa lagu xukumay 10 sano ama 20 sano weligiis ma maxkamaday ku taal marka waxa laga hadlayo waa sharci si wanaagsan oo si khalad loo ogayo oo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee dhowraan xuquuqda aadanaha dadkoodii
ayaga la faantoodii ay ku gabadfalayaan taana kama dhacdo dhulka ay gobolka amhaarada kama dhacdo gobolka tikreega kama dhacdo gobolka ogaadeenya maxaa keenaya in gobolkii Soomaalida ahaa oo dhaqanka suuban oo isku dadka in waxa soo tacadiyo lagu falo muwaadin kabiida uu ku falo walaalkii amba walaashi ma hakeen koosh koosh kale soo jeedinaa su'aasha su'aasha aan weydiino maxmuud maxmuud oo ku jira qadka telefoonka magaalada jigjiga horta horta waxaan aad uga fahay ma maqashaa si waa ma ku maqlina ha hadal hadal walaalo waxaan aad uga xumahay xasan oo aan u maleynayo inuu nin aqoonyahan oo ay dacayaad xuduudna diin waxyaalaha qaarkood iska leh walaalo warbixintina ka rarana oo dhaco tusaalaha baxay uu ka hadlayay aan waa yar ma jiro maxkamad way socotaa anigu hadda ka tahay agaas gataay xukumo ciyaadada diiwaangelinta qareennada madaxa banaan iyo NGO oo kale ururada maxalliga labi iyo soddon qareen ayaa gudaha magaalada jirtida oo kaliya madax banaan ku dowli ah oo dowladdu haysato ka qofta aan awoodin ayaa ka shaqeeya mana dhici karto qof dambigiisa laga yaabo dambiga lagu eedeynayo uu gaaray 3 sano inuu qareen la maxkamadda istaagtaa xasan inuu iska mara awaali baan u maleynayaa kala ciidamada liyu boolisku carar ku dhaqdo warbixintuna mid jiray waxaa ku garanaysaa liyu boolisku waa ciidan gaar boolisku gaarka u soo baran xabsi iyo boolis midna shaqad kuma laha ciidamada asluubka ayaa ciidada maamula saldhigyada boolisuna boolis caadi ayaa maamula marka waxaad halkaa ka garan kartaa warbixintu liyu boolisba deegaanka ka jira un la taga qiyaasa liyu boolis baxsanay liyu boolisuna waa dad akhlaaqiyaadkiisa iyo miyaankiisa tababarkii ciidan loo dhisay waxaa aad uga xumahay yani hadii hadda idinka la fiidiyo qolada BBC-da waa maxbuuskii kale waa adeegsanay dhinaca kale ka hadlayay maxbuuskii hore iga jeedo warbixintii lahaa inaad haysaan baahiyo inta talin lahaa waxaana haboon horumarkaanu maanta nabadgelyo iyo horumar iyo khayraad wadanka aan mar walba maynaa ma dagaalkan karo hay'ado dana gaara ama shaqsiyaad dana gaara leh oo na qabar jeediya dadka jeediya umani oo baan waxa la hayaa waayahay waa baasantahay waayahay maxamuud aad baad u baasantahay kugu soo laaban waa kugu soo laaban doonaa maxamuud waayahay waxaan jecelahay ilaa mar dhow eego shukri aan fiirsho goor dhow laakiin dhegeystayaasha ayaan markaan fursad siinayaa qayb kale oo dhegeystayaasha ka mid ah magacaygu waa maxiyadiin maxamuud oo ku magacdheer maxiyadiin beledka waxaan joogaa magaalada Buurana waan salaamayaa martida Dooda hadalka ka soo yeedhay hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee ah in Itoobiya ay ka jiraan tacadiyo ballaaran oo xagga aadanaha waxaan u arkaa inuu yahay mid aan waxba soo kordhinayn oo una iska yidhaahdeen hase ahaatee aanay odhan xindhigii munaasibka ku aha maxaa yeelay xuquuqda aadanaha ee ay sheeganayaan inay u dhowraan haddii ay doonayaan waxaa jira meelo fara badan oo xuquuqul insaankii lagu tuntay oo ay aadanihii halis ku jiraan waxaana haboonayd inay meelahaasi gacan geliyaan oo waxay ka qabtaan iyama waxa ka dhacaya waa ogtihiin sidoo kale rohingyaha waxaa ka lagu haya waa xawey waa mid iska cad hay-adda xuquuqul aadanuhu hadday tahay mid wax qabanaysa meelahaasi wax ka qaban lahaydaase ahaatee dalka Itoobiya tuhunka ay ku soo sheegtay hadduu yahay mid xaqiiqa ku salaysan waxaa haboon inay caddeymo keento si wax looga qabto uma samaynayo BBC magacaygu waa falastiin khaliif yuusuf waxaan ka soo hadlayaa magaalada muqdisho haddii aan ka dhiibta ra'yigayga mowduuca aad ayaan uga xumahay tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha ee laga soo sheegayo dalka Itoobiya gaar ahaan deegaanada Soomaalidu degto loogu geysta dadka maxaabiista ah waana mid ka hor imaanaysa dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadamaha waxayna ila tahay haddii aan baaritaan dhab ah lagu sameyn isla markaana ciddii dambiye lagu helo aan sharciga la hor keenin in ay ka dhalan karaan dhibaatooyin iyo in rabshado kale ay dib uga dhacaan dalka waa mahadsantihiin BBC adukuna aad iyo aad baad u mahadsantiin dhegeystayaasha iyo daawadayaasha sharafta mudan intii aynu awoodno inaan halkan ka aqrino fariimaha soo qoraysaana waan isku dayi doonaa inkastoo waqtigu aad yar cariiri u yahay laakiin waxaan jecelahay inaan shukri u wareego shukri dhegeystihii kasoo hadlayay dhegeystayaasha hadda ugu dambeeyay mid ka mid ah wuxuu sheegay inaysan ahayn waqtigii ku habboonaa warbixinta ina soo baxday adigu markaad dhibaatada tirsanaysa in lagu geystay iyo xabsiga aad ku jirtay sidaa sheegtay iyo dhibaatooyinkaas xilliga taagnaayeen oo waaweynaayeen in aad mooddo in laga aamusnaa oo hadda lasoo baraarugo dareenkaagu sida u aragtaa waad mahadsan tahay mawlid marka hore waxaan rabay inaan in yar ka jawaabo eedayntii maxamuud uu ii soo jeediyey oo ahayd inuunan igaranaynin aniga iyo inaan wax kale aamusanahay ama aniga laftaydu ama shaqo layga eriyey waxaasoo dhan horta waxba kama jiraan
saaqoontana de anigu maxamed isaga laftiisa ma aqaan dib u rashii waxa la sheegay isaga malaha ku yimid waxaan anigi oo taagan oo kiiskay uu caan ka ahaa 2006 2007 2005 oo caan ka ahaa oo la wada ogyahay anigi oo dhibana ah oo dhibaato isoo gaadhay anigi oo dawl la iidiiday anigi oo la shirdilay la igaraacay wuxuu leeyahay oo hadlaya buu diidan yahay marka waxa weeyaan dhaqankan ah wax walbaba ma aragtay in xalay blanket denial oo totally validated iyo lafteedu waxay muujinaysaa ma aragtay in aan diyaar xataa loo ahayn in dhibaatada halka ka jirta wax laga qabto marka maxamuudna la yaabi maayo tii aanay ugu dhacday inba isagana sugeysa marka taasa laga yaabaa inuu isaguna u dadaalayo ha su'aasha marka horowga horumar iyo waxyaalahaas dadka sharciyada ka shaqeeya horumar iyo maamul suuban iyo shidaal iyo kama sheekeyaan waa yahay tanan hore u galaya waqtiga ku haboon marka la leeyahay warbixintu ma soo bixin waxa weeyaan warbixinta lagaga hadlayo dhibaatooyinka iyo xuquuqda aadamaha waqti looma fiiriyo research baa la bilaabayaa researchkaas markii uu soo gabagaboobo ee cadayn ku filan la helo ee la soo ururiyo markaas ee la isku dubarido ee loo arko inay hadda dhameystiran tahay kuna haboon tahay in la sii daayo ayaa la sii daynayaa taas waa mid ta kale waxa weeyaan xilliga la sheegayo dhibaatooyinka badan ay jireen weli way jiraan dhibaatooyinku dhowr 10 sano u dambeeyay from 2006 dhibaatooyinku aad bay macnaha ay sara ugu kaceen marka dhibaatooyinka marka la leeyahay xilligaas sabab laba sababood baa jirtay mid waxay ahayd blockade la maaragtay la cuna qabateeyay wadanka oo xayiraad la saaray ganacsiga xayiraad la saaray hay'adaha xuquuqul insaanka oo xaliidaad ay ka mid tahay Human Rights Watch iyo Amnesty International xayiraad la saaray waa saxaafadda madaxa banaan oo aad ogtahay Jeffrey Gentleman baa la xiray oo Gentleman oo ahaa New York Times waxaa la xiray oo la garaacay wariyaashii Swedishka ee wadanka galay hay'adihii xataa laakiin arintaas wariyaasha markaa ka hadlaysid waxaa la yiraahdaa ayaga way qirteen in wadanka ay ku galeen sharci darro soo taa ma jirin laakiin haa wadanka sharci darro way ku galeen laakiin waxaa lagu xukumi lahaa sharci darro fiisa la'aan wadan qof ku soo galay waxa lagu xukuma waa naqaana waa lacag yar oo fine ah baa lagu xukuma intaas oo sanay argi kisa marka waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan taasa waxay adkeynaysay cun qabateyntaasa waxay adkeynaysay in la helo xilliyadaas reportkii oo fresh ah ta kalena waxa weeyaan dadka xataa victimska ee dhibaatada ay soo gaadhay dibadaha u soo baxa ma warrami karayaan eheladoodii baa la leenayaa anigu June 12th of June 2016 halkan aan kaga mudaharaaday ninka meesha haystay iyo dad la socday hooyaday oo Sooman iyo saddexan walaalnahay iyo gabadh saddex wiilan walaalnahay iyo gabadh walaalnahay baa la xiray oo dhibaato loo geystay iyo shirdilo muddo dheer xina hooyaday 70 ka weyn wiil aan saaxiibnahay baa Facebook wax ku qoray oo walaalkii baa la dilo gaari laga tuuray garnaysa marka waxa tan waa yahay waxaan soo dhana sheegaysid shukri adiga onbay ku koobantay anagu cadeyn uma hayno ka BBC ahaan waa yahay aan u wareego markan maxamuud oo jigjiga maxamuud arritan ah arritan iga raalo wax yar aan kala helno waxaan jeclaanahay inaan ku su'aalo dadka wadanka banaankiisa jooga markay dhibaato ama wax ka cawdaan in dadka gudaha jooga dhibaato loo geysto arritaasi ma jirta waxaa la yaab leh horta shukri tii hore hadalkayga hore baan sii adkeynayay war qof wuxuu geysto qof kale see loogu qaadi karaa sharciga ay ku taalo hebel baa halkaa wax ka sameeya walaalkii baan weydiinayaa ma garanaya kanka uu leeyahay maxbuus baa hadalay jiray walaalkay waxaa markhaati jid kuwaxabad lagu rideeya aanu dabanay ayaanu iyagoo isan sii ayaa maata beera iyo qur'aan samaynaya oo labood waxbadadiiyadoo xal layeli waaye kujijjoogalaaaa shukri waxaa malaynaya axmed cadaadsane wuxuuriyaasha dalka sharci darrada kusaa galay yuu soo qaatay war dalka maraliyada u leeyahy waan joogaa cid sharci darrada kusoo gasho loo ogolay ma jirtaa haddii sagaalkii la mariya gaaraha u baahima wadankii si sharcila looga saaray wadninama ogola asna kuma xidhiida maxaabiista lagu tacaye iyo xuquuq lagu tutay san uu leeyahay anig hooyadii baa la sameeyey maxaa oranaya sanaa jaar ku tahay kaasi hooyadii qabo hadday muwaadiniin deegaan jaar ahay waa tan lacagta loo geliso noomana geysan karo nidaamka cidanka
كمان يكون waye aad baad u mahadsantahay waayahay xasan shirintan u wareegin waxaan jecelahay dhageystayaal kale inaan fursad siiyo dhageysta ayaa hadda fariin ka soo qoray magaalada Kismaayo magacisa waxa la yiraa Siyaad Faarax magaalada Kismaayo ayaan joogaa buu yiri ugu horeyn waxaan salaamayaa buu yiri martida barnaamijka iyo baahda BBC aad baad u salaamantahay adiguna hadii aan fikirkayga ka hadlo yiri deegaanka Soomaalida waxa ka jirta dhibaatooyin aan la soo koobi karin waxaan qariib u yiri Dr. Abi Ahmed waayahay dhageystayaal kale ayaan fursad sii siinayaa codkooda aynu maqleyna magacaygu waa Xayaad Aragsan oo ka soo hadlaysa wadanka Djibouti hadaan riigiga ka dhiibto barnaamijka dooda jimcaha runtii hay'adda u dooda xuquuqul insaanka ee ku eedaysay wadanka Ethiopia in uu xuquuqda bini'aadamka meel kaga dhacay amba uu tacdiyo u geystay maxaabiista jeelasha ku xiran iyo dadka reerkaaba runtii waa wax aad loogu xumaado waxaan ila tahay arintaas inay tahay mid jirta ee waxaan soo oran lahaa dawladda Ethiopia ee hadda timiday ee uu ka taliyo ra'iisul wasaare Abi Ahmed waa inuu arintaasi wax ka qabtaa sidoo kale deegaanka Soomaalidana waxa oran lahaa waa in dadkii tacadiyada iyo dhibaatooyinka u geystay dadka rayidka iyo maxaabiistaba la soo qabtaa sharcigana la marayaa aad baad u mahadsantiin BBC assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh magacaygu waa Cabdi Wahaab Dayb Sheekh Jaamac Cabdi Geesi degan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama aniga waxay ila tahay warbixinta ay daabacday hay'adda u dooda xuquuqda aadamaha ee fadhigeedu yahay New York waa Human Rights Watch inay u baahan tahay in laga fiirsado oo laga baaraandego tacadiyada ay sheegtay inay ka dhacaan maamul goboleedka Ethiopia ee Soomaalidu degto waxana haboon in lala hadlo dadka masuul liinta madaxda ka ah dowlad deegaanka Ethiopia xabsiyadooda cida maamusha si loo ogaado tacadiyadaasi waliba waxa boon hadii ay cadaadaan in lala xisaabtamo cid kasta oo falkaasi ku kacday lana mariyo ciqaab u dhiganta tii ay dadkaasi u geysteen aad iyo aad baad mahadsantiin BBC Soomaali fursadaadna siiseen way adinku aad iyo aad baad u mahadsantiin dhageystayaasha qalbiga iyo niyadda aynu ku hayno had iyo goorale BBC-da barta Facebook sida tooska ugu xiran iyo Twitter-ka waliba way yahay Xasan Shiraa aanu wareega markan Xasan Raalaha wuxuu gaawan ka yaradahay dhageystayaasha qaarkood waxay carabka ku dhufanayaan tiraka dhowr jeer in Ethiopia hadda isbeddel uu ka jiro dabayl ay imika ka ruuxayso gaar ahaan isbeddel siyaasadeed ah xilliga lagu soo beegay ayaa dadku hadalhayaan oo leeyihiin xitaa waqti munaasaba ma aheyn marka ka fikir ahaan adigu maxay kula taataasi in warbixinta sidii uu shukri sheegay ma aha in maratay inta samarkii la dhoodo la soo saari karayo waqti la oo maratay waxay leedahay xilli ururin waxay leedahay xilli analysis waxay leedahay xilli maratay la faguro waxay leedahay xilli la hubiyo waxaa la daa xilli wareysi fadabana xilli si wada geeyo fadabana xilli la soo la guro oo laga soo gurayada oo la jeedinayo dowlad goboleedkii caalamkii dadkii soo dhibaatada gaar marka ururintu ka soo dhamaato ayaa dad gudiyo oo maarta maamulka loo keenaa kuwaas baandana sii tafakira qadan baba waxaanu caadi uma soo baxaan oo iskama soo baxaan oo inta maarta lagu joogo la iskama sii daayo marxalada badan bay maraan marxaladii mareen waa la sii daayay laakiin waxay aad iyo aad ugu soo beegantay in jawi asad sheegtay oo ififaala leh oo rajale uu ka bilowday bunki Ethiopia waa waddan aad muhiim ugu ah gobolka hoggaamiyaheedii dhalintii yaraa Abi Ahmedna wuxuu jeexay jidtay dhammaan shacabka Ethiopia iyo shacabyada kaleeta walaalaha la ahay in cadaarahooda deliska la sida ay ku jirto Soomaaliya taa la qaado tumaarta lagu soo duwi karayo dadameynta sharciga dimuqraadiyadii iyo dowrista xuquuqda aadanaha marka waxaan leenahay Soomaaliya ay ka harinina in qarankiina ka harinina dadkiina cusub in la saan qaada in kirmaadda iska daa in dadkiina u naxariista ha jir dilina dadka maaratay jir dil xurmo keeno
waxa kamida oo hadda la sheegaya Congo oo kale oo Jean Pierre Bemba laftigiisi Libya ayaa kamid ahayd wararka oo shalay nin aad caan ugu ahaa hoggaamiyaha dhibaato laga sheegay in mataqaan maxkamada dambiyada dagaalka uu yareysay Charles Taylor kala xabsi ku jira gobolka marka aad fiirisid iyo si guud bariga Afrika oo dhan xuquuqda aadanaha ka shaqeyso waxyaalaha ka dhacaya ma isleedahay way u baahan tahay in digniin ay u noqoto in la isla xisaabtami karo maalin un ay dhici karto dadka hoggaanka haya nuuc doona ha noqdee meel walba uu joogo bariga Afrika oo dhan loo baahan yahay in ay ka fakaraan sideedaba darro meel ka jirto waxay la mid tahay cadaalad darro ka jirto meel kasta marka xadgudbe waa inuu ogaadaa mar walba xisaabtan kuwa soo daahi karaya oo hadda waxaan Tokyo ka in islaamo iyo mid kooriya iyo meel walba ka yimid dadkii maaragtay askartii jabaanku dagaalkii labaad ay ku gabootfaleen ay ka dhigteen dad ay maaragtay ku isticmaalaan xeryahooda oo nool oo ku mudacaya oo dhaaya qiro ka daban cadaaladna marsiin marka hadda dhacaya xisaabtan bay yeelan doonaan mid qaran bay yeelan doonaan oo fiijan bay yeelan doonaan mid gobol bay yeelan doonaan in caalami haddii la waayo taa marka ha laga fogaado qaban soo jeedinayna waa maasantay waa yahay aan u wareego maxamuud xasan iga raalo waqtiga aad cariiray igu xasan raalo ho waa yahay waxaan jecelahay inaan u wareego markan maxamuud qadar qadayar baa inoo haray adigu aad iyo aad u mahadsan wax badan baad ka hadashay oo ah wanaaga sheegtay iyo aad ganafka ku dhufatay eedeymaha dhamaan la sheegayo oo dhan inkastoo ra'iisul wasaaraha wadanka su'aasha marka la kugu celiyo hadana aan ku weydiinayo uu qiranayo in dhibaatooyin ay jireen adigkuna aad leedihiin wax xaari ma jirin meel aa waxba ka jiro waxba lagama sheegeen isbeddel inaa samaysaan oo xabsiyadiina iyo garsoorkiina dib isugu laabataan dhegeystayaasha ma u sheegi kartaa waa ku maqlaya si fiican horta arrintan guud ee ra'iisul wasaaraha waaweyn oo hadda heer muxuu ahaaye Itoobiya lagu dhaleeceeyo ma jiraan waxa jira waxa weeye laakiin maxamuud ra'iisul wasaaraha wuxuu yiri maxamuud raallaho ra'iisul wasaaraha arrin sahlan ma aha ra'iisul wasaaraha wuxuu yiri ciidanka ayaa argagixisa eray culus way eraygaasi waxay ku salaysay xadisada anaga dhexda waxa weeye dadka oo waran la'aan in qaarkii la xidha ay dhici karto aan ku haboonan qofta in la soo xidho oo kale waxyaala kacdoon kuntii jiray buu ka hadlayay midda kale jabootfal heer caalami ah yani hay-addu intaa in leed buunbuuniso halka Itoobiya guud ahaan sidiyo deegaankada kama jiro oo kale loo eego mandiqadan aan ku noolahay geeska Afrika ama bariga Afrika aynu ku noolahay loo eego Itoobiya ama jirta waayo nidaam dowladeed nidaam maxkamadeed ayaa jira waxa aan ogayn waxa weeye xilliga buunbuunista waxaa keenaya war maxaa baror Itoobiya ka weyn baa fuuday hadda waxay isu markaati furay xasan iyo isugu yaa isu markaati furay 15 sano ka hor bashal iyo 15 sano daraasaad iyo 40 ururin lagu jiray ma aha hadday dhibaato jirtay daa la sheego waqtigaas annaguna waxaanu diyaar u nahay dhibaatada qabta ee daa anigu wariyay journalist intaad noqoto jirtay ale marka qaar dhibaato aad naga siiso wixii sheekada oo ka qadmayn ma fakki la qal inta aad dadkan taa u buuniyan ma fakki waa bilaahay waya waa maas waa yahay maxamuud waa maasantahay waa aad wada maasantahay waxaan jecelahay inaan markan fursad siiyo maxamuud cabdullaahi maxbuus hore ayuu ahaa magaalada jigjiga ayuu joogaa maxamuud aad iyo aad wada maasantahay barnaamijka waa ka soo yaroodahay waxaan filaynaa waqti fiican ku siirno laakiin waxaan rabnaa tacadiga iyo dhibaatada iyo mahalakada laga sheegayo xabsiga wax ma ka jiraan maxamuud haddaad imaqlayso maxamuud adaan kula hadlayaa maxamuud cabdullaahi jigjiga arrintan laga sheegaya xabsiga iyo dhibaatada iyo tacadiga iyo halakada faraha badan la sheegayo wax jira miya bal hadal waxa yar inoo guudmar waa saaxiib waad mahadsantahay khadka haddaan ku soo biiray anigu maana markii hore idinku jirin marka waxaan jeclaan lahaa inaan soodadkii lagu sheegay dacadiyadii iyo qaabkay u dhignaayeen iyo
xaaladu si aadaan inaan idinla darso. Haddaan anigu idinku soo biiray marka maanan dee idinla soconina. Waayahay. Qaabku loo dhigay iyo waayahay. Si guud waqti yar baa haysanaa. Si guud waxaa u jirtay in Human Rights Watch xuquuqda aadanaha u doodo Mareykanka degan New York ay sheegtay in tacaddi ay ka jiraan waddanka Itoobiya guud ahaan deegaanka Soomaalida ay balaayo ka jirto, dhibaato ka jirto, xabsiyada dadka dhibaato lagu geysto, gabdhaha lagu kufsado, qaarkood ilmo ku dhaleen, waxaas intaas tacaddi ay sheegtay. Waxaana ka hadlayna maanta waxaas oo dhan adigu xabsigii baa soo martay, maxaa soo aragtay? Xabsiga anigu waxaan ku soo maray muddaan joogay 4 sano baan xabsiga anigu joogay. Xabsiga hadda waxyaalo badan oo kala gedisan baan ku soo maray, laakiin waxaa fiicnaan lahayd qodobada ay qoladaa sheegaysaanada xabsiga meena joogin annagaa joogna. Aniga xabsiga dhibaato miyaa lagu geystay? Maxaad kala kulantay xabsiga? Anigu xabsiga wax dhiba kalama kulmin. Haye, see lagula dhaqmay? Anigu horta dee waxaad ogaataa inaan ahaa nin isagoo mucaarado oo dagaalamayo lasoo qabtay oo duurka laga soo qabtay, ciday soo qabatay ay ahayd ciddii aan la dagaalamayeen anigu qoriga u watay in la dagaalamaya baa qabatay. Ma ahayn dad aanu mataqaanaa kale oo igu khaldamay aniga ima qabanin. Anigu markaan sida ahaayeen anigu nin dagaalamayaho dowladdu la dagaalamayo qoriga u watay ay qabatay aan ahaa, haddii lay badbaadiyey oo aan maanta nabad ahay oo dadkaygii ummadaydii aan maanta anigoo xor aan dhex joogay, dee sidaas baaba aniga dee wax tari ah oo intaan la gaarinba maxaa lagu yeelay iyo maxaa lagu waxaba lay aniga badbaadiyo. Adiga waa lagu badbaadiyey adoo qori wato dagaalamayaa lagu soo qabtay, waa lagu badbaadiyey sidaa sheegaysid. 4 sano xabsiga ku jirtay, gabdhaa lagu kufsaday, qaar baa ilmo ku dhalay, waxaasi ma jirtaa xabsiga gudihiisa? Maxaad ku aragtay xabsiga oo dhibaato adugu? Dee anigu gabadh ma ahayn la kufsaday, meel gabdhaha iyo anaguna laba meelood baan. Laakiin 4 sanaad ku jirtay, wixii ka dhacana dariskaaga waa ka warqabi kartaa? Horta waxaa fiican qofku wuxuu yahay iyo wuxuu xogogaalka yahay in la weydiiyo. Anigu xabsi baan galay, waxaanay dowladda Itoobiyaana anigu yaanu xidhnaa, iyadaana shalay la dagaalamay, iyadaana maanta isoo daayay. Dumar la kufsaday oon anigu ogahay oo degaan ogahayna ma jiraan. Xataa wixii anigu annagii tub rag iyo dumarkuna isku laba meeloodbay ku kala xidhan yihiin, laakiin warkooda waan helaa. Anigu bal arrintaas waxay la tahay anigu xogtaa ma hayo. Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaasha ayaan mar kale ku laabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waxaa waadan kulmiye xaawakiin oo joogta magaalada Hargeysa. Hadalkaasi hay-adda xuquuqda aadamaha ay sheegtay in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xabsiyada ku yaala ay dadku ku dhibaataysan yihiin ama si tacadiya loogu geysto, waxaan qabaa waa hadal xaqiiqa ah oo biyo kama dhibcaana, balse waxaa loo baahan yahay in dowladda Itoobiya ay wax ka qabato, weliba si deg deg wax uga qabato sidii dadka jeelasha ku jira dhibaatada looga dulqaadi lahaa. Waad mahadsan tihiin bahda BBC-da. BBC Soomaali waad salaamay. Magacaygu waa Dayib Digaacay Diid, degan magaalada Hargeysa. Haddii aan fikirkayga ka dhibto eedaynta Human Rights Watch usoo jeedisay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ah in ay tacadiyo u geysato maxaabiista lagu eedaynayo inay ka tirsan yihiin ama ay taageeraan ONF, run ahaantii waa xaqiiq biyo kama dhibcaan ah. Istifaaciddooda ay istifaacayaanna waxaan ku tilmaami karaa istifaacid indhala-aana oo aan wax maraga haysan, balse eedayntaasi waxay soo kordhinayso ayaa iska yar. Waa xaqiiqo jirta oo waa la ogyahay jeel ogaadeen tacadiyada ka dhaca iyo dhibaatada loogu geysto dadka lagu eedeynayo inay jabhada kasoo horjeeda ka tirsan yihiin, balse waxay taraso ayaa iska dayar. Waana eedeyn hal bacaad lagu dhisay maadaama aanay jirin cid wax ka qaban karta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaan Itoobiyaba. Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin adiguna daawadayaasha iyo dhegeystayaasha. Intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii maanta. Waxaana ka qayb qaadanayay Xasan Shire oo ah agaasimaha ururka xuquuqda aadanaha ee bariga iyo bartamaha bariga Afrika, qadka Skype-ka magaalada Kampala ayuu kaga jiray. Sidoo kale Maxamuud Cabdi Maxamuud oo ah agaasin ka tirsan xafiiska xeraalinta guud iyo cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga ayuu qadka telefoonka kaga jiray, iyo weliba Shukri Shafeec oo waddanka Australia qadka telefoonka kaga jiray, isla markaasna horey uga soo qayb qaatay
horey xabsi u soo maray iyo maxamed abdullahi oo maxbuus horo ahaa oo isaguna ayna wax yar ka maqalnay aad iyo aad u mahadsantihiin barnaamijka aadan maxamed abdi saalimin ayaa isku soo duway dhageystayaasha codkoodii iyo fariimahooda halkaan aynu ka gaari wayno ka sii deyno waan ka cudur daaranayaa caawa sagaalka fiidnimo ayaa inoo ballama inta ka horeysa qamowrid xaajo idinku dhaafaya sidaas iyo ismaqal dambe iyo weliba is arag dambe oo xiiso leh.